waxa ay kaltamayaan mooyo ay ku jirto galey iyakuna ma lahan ee waxa ay ka raadsanayaan nolol maalmeedkooda. qaarkood waa hooyooyin haysta caruur, halka kuwa kalena ay u shaqeeyaan waalidiintooda oo aan shaqadan awood u lahayn. Hashi Kombo ayay ku tumaan 1,000 shilin, 1,500 ama 2,000 oo shilin Soomaali ah, taasi oo ah waxaana ku filneen nolol maalmeedkooda. Waa xalaal quudato aan cid kale wax ka raadinin. Maalintii oo dhan ayay ka helaan shaqadan 15,000, 20,000 oo badnaana 25,000 shilin Soomaali ah, taasi oo noloshooda ku maareeyaan. Dadka aan awoodin in ay tuntaan galleyda ayaa u keesta halkan in loogu tumo, kadibna ay u qaataan guryahooda. Waxa ay joogaan meel aan ka fogeyn makiinta shiida cajiinka, budada ama soorta. Qaar ka mid ah habeenka oo warbaahinta City la hadlay ayaa ka warramay xaaladda shaqadooda oo aysan ka soo gelin wax ku filin nolosha. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arki, warbaahinta City, magaalada Johar.